tegtadiiyaa guursatana shaqiga xaq bay uraaday caruurteedana haysato. Hadday nin fog guursatana caruurta xanaanadeedii xaqii mudnaanta ay lahayd way waayeysaa. Caruurta inay mas-uuliyadda iyo maamulka cidaan xigtadoodii ahayn ku wareegaan, sharcigu wuxuu siiyey inay xigtadoodii ka warqabaan oy ilaaliyaan oy maamulaan. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee ilmahan yarka ah adeerkood iyo qof xigtadooda ah baa inuu daryeelo dhaqaaleeyo uga dhow nimaan waxba isu gelin. Waa marka saddexaadee nin ajnabi ka caruurta marka uu yimaado qoyskaa inta badan wuu burburaa. Gabadhu caruurta ninkan waxba uma gelin, inay kala waardiyeysay bilowdaa. Isna caruurta waxba uma gelin, qayladoodii inuu dhibsaday bilowdaa. Saa darteed inta badan haddaad aragtaan hooyooyinka caruurta haysta, dadka bannaanka ka yimaadee guursada, in badan oo ka mid a burbur iyo buuq iyo qayl ay ku dambaysaa. Taasi waa waxyaabaha ay u fiican tahay mujtamaca dhexdiisa ilmihii dantooda marka laga hadlayo. Hadduu dadkani dee uu ka dhasheen ilmihii mas-uulka ka yihi qof wanaagsan oo waxdar yeelaya yahay, mid safiiha oo maalaayacne lagama hadlayo, waa laga yaabaa danta iyo maslaxadu inay ku jirta, way dhici kartaa, laakiin mar walba gabadhu ma qasbana. Xadiidtan la sheegay nabiga ma jeclaysan iyo ilmaheedii, waxaas waa been wey, wax jira maaha. Meeluu nabigu ku diideena ma laha. Gabadhu ilmahay dhashay aabbahan haba ka dhalo ama ku dumaalay ha u dhasho ama ku kale bannaanka isa gursaas ka dhashay, ilmaheedu waa ilmaheedii. Hooyada marka la eegana ilmanimadii iyo dhalmadii iyo xuquuqdii iyo waalidnimadii iyo waajibka ka saaran ka hooye ahaa way u siman yihiin. Hal mid baan rabaa qodobkaas inaan ku gunaanado. Dabcan dunidu maqaadiirta Ilaahay ee socota, qofku sida uu rabo uma socoto. Labadii iyagu rabitaan isku guursadayna inay isku waaraan ama ay waqtigii isla dhammaystaan, qadar Ilaahay bay ugu noqotaa. Gabadhuna waa horreyn kartaa xaasku. Haddii gabadhi dhimato oo islaan kale uu soo guursaday caruurteedii u keeno, caruurtaa way rafaadaan. Laakiin haddii gabadhii walaasheed inta uu guursado caruurtii habaryaray u tahay ay dhaqaalayso, way uga roon tahay islaan ka fog. Sidoo kale ninkii adeerkood ahaa waa uga roon yahay caruurta oday ka fog. Labada qadiyadood maxaa maslaxada? Mar haddii geeri timid, waxaadan rabin baa ku horan. Ama adiga rabitaankaaga gabadhu ninka iyadu ay rabtay hormarin, ama ilmaheeda maxaa u danay fiirin. Haddii labadaba isku hesha, nin ay rabtay iyo ilmihii u dana, qoyskana way ka heli kartaa, bannaankana way ka heli kartaa, waa sidii ugu fiicnayd. Hadday isla weydo, hadba waqtiga iyo goobta ay joogto iyo duruufta ku xeeran bay wixii dan iyo maslaxo markaay u aragto bay doorasho khiyaara leedahay. Wabillaahi tawfiiq.